السلام عليكم حلقتين قدام سيوحا كسو جيري رسول صلى الله عليه وسلم او مالمي او غريسه او مدينه او سو غلي مالمي كوبد مركه مدينه او جوغي مالمي ام الا ويك اسبوع او ري اسو جوغي ان كسو جيري هدبا سان سو شغني رسول صلى الله عليه وسلم مركه او قبي يمد مسجدك او غري رسول صلى الله عليه وسلم ايا دغ خدغي لكن مسجدكاسي الا انت انصارته دمستريين موسن هلكا جوغين لكن مركو مسجدكي كوبد او قبو دغ خدغي ايو مركه او قبو كسو تغي او مدينه يمد مدينه مركو يمدنا مسجدكيسي مسجد النبوي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك حتى اسوغن غريسه دسنن ايو مركه مسجدكيسي او دسميسي بلاباي دسميسي مركو او بلاباي او دمهيه هلكينه او كتكدي هدبا مانت مركه وحنا غلينا بل جمعادي كوبات رسول صلى الله عليه وسلم ومسلمين ومدينه كلها اين مانت كلينا طبعا هرنا ما حوصل شغني ان مدينه حتى كهر الى سنه دي بركهر ان جمعها جمعه او فرق اللي اوغو او لتكدو وقتي كان سان حلقه كسو شغني مصعب بن عمر مركو يمد هدبا ما انت بلو حن كبلابنا مخي اهي صلاه دي كوبات جمعه رسول صلى الله عليه وسلم وصحابته تجيو هدبا سان سو شغني رسول صلى الله عليه وسلم ما دام قبو دور عشا جوغي قبنا او جوغي ماركا maalinta isniinta talaadada arbacada iyo khamiista khamiistina marka uu ku dhawaaqo uu yiri berri oo jimcaha waxaan gali doonaa madiina maadaama uu yiri markii bay ansaartii ay diyaar garowday oo macnaha la bilaabay in rasuul sallallahu alayhi wasallam si wafti loo soo dhaweeyo sida darteed qoomi maadaama uu oo arooti jimcaha uu kasoo dhaqaaqay salaadii jimcaha markaa rasuul sallallahu alayhi wasallam waxay ugu soo gashay ay rasuulka saxaabada ay ku tukadeen quba iyo maka inta u dhaxaysa ay ku tukadeen salaadii jimcaha ee rasuulku tukaday ugu horeysayna waxa uu ku tukaday goobti reebanu salaama markuu maray halkaas ayuu ku tukaday khutbadii uu horeysay ee maalinta halka ka jeedeena kitaabka ibn isxaaq ee ku taala runtii markaad eegtan waa khutbad aad u kooban xataa khutbadaha kale ee saxiix bukhari ku yaala marka la soo warinayo ee rasuulku u jeedin jiray markaad qiimeyso waa khutbad soconaysay waqti ah 3 ilaa 5 daqiiqo soconaysa ayuu rasuulku u jeedin jiray rasuulkuna mar walba khutbadana uu gaabin jiray waxa uuna dheereen jiray salaada ayuu dheereen jiray tabaan laakiin maanta inaga dad masajideen eegto sidaas way ka duwan tahay sababtoo ah marka hore rasuulku sallallahu alayhi wasallam dad iimaankooda uu sareeyo ayuu la hadli jiray oo wacdi badan aan u baahnayn oo salaada asaas ugu dheereen jiray inaga laakiin waqtigeena sababtoo ah khutbada u dheereena tabaan waxa weeye waa maalinta kaliya maalinta jimcaha waa maalinta kaliya ummada inta ugu badan ay qaar ka mid ah masajidka xataa arkaanta usbuuca dhan halka cashay masajidka arkaan saasay marka aynu khutbada inagu u dheereena si bal aynu markaas dadkaas xogaa aynu u wacdino oo aynu wacdi fara badan aynu markaa u jeedino sidoo kale bal aynu xogaa dul istaagno qiimaha uu masjidku leeyahay iyo barakada uu masjidku leeyahay waxa ka mid ah dabcan waxaad ogtihiin rasuulku markuu sida uu madiina usoo galay in xataa isagoo guri dhisanin inuu markii koobaad uu masaajid u dhisay sidoo kale masaajidka waa goobta keliya ee ilaahay uu isugu yeedhay oo yiri waa guriga ilaahay sidoo kale waqtiga masaajidku wuxuu ahaan jiray goob cilmiga lagu barto sidoo kale waxa uu ahaan jiray goob shuurada lagu sameeyo oo wadatashiga lagu sameeyo sidoo kale waqtiga hore masaajidku wuxuu u ahaa saxaabada meel ay isugu yimaadeen oo ay mararka qaar ku kulmaan kuwada sheekaystaan xataa mararka qaar masaajidka dhexdiisa ay saxaabadu ay ku qosli jireen sidoo kale masaajidka waxaa lagu qaban jiray xafladahana waa lagu qaban jiray tusaale ahaan guurku iyo nikaaxu markuu dhacayo masaajidka lagu qaban jiray sidoo kale rasuulka xataa marka la eego waqtiga uu masjidka joogo waqtiga masaajidka ku bixin jiray iyo waqtiga uu guriyiisa joogi jiray waxaa fara badnayd waqtiga uu masaajidka uu joogo masaajidkana mar walba waxaa laga baran jiray cilmiga islaamka laga baran jiray qur-aanka laga baran jiray sidoo kale ciidamadana waa lagu dhisi jiray oo halkaasay wax walbaba kasoo bixi jireen sidoo kale masjidku waxuu guri u ahaan jiray qof walba oon guri lahayn masaajidka guri u ahaan jiray oo qaybta dadka ahlu sufaha aynu ka warrami doono aynu ku arki doonaa sidoo kale rasuulka sallallahu alayhi wasallam xadiis saxiix bukhaari ku jiray waxuu yidhi masaajidku waxa uu guri u yahay qof walba oo taqi ah macnaha qof walba oo alla ka cabsanaya oo alla aaminsan ayuu guri u yahay haddaba waqtigii rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo saxaabadu ay masjidka dhisayeen waxaa jiray waqtiga waxaa dhacday dhacdo yar oo marka dambe saameyn yeelan doonta rasuulka sallallahu alayhi wasallam markuu dhinto kabacdii waqtiga khulafada saameyn yeelan doonta dhacdada waqtigaas dhacday waxay ahayd dabcan dhacdaasina waxay ku dhacday Camar ibn Yasir bay ku dhacday u fiirso Camar ibn Yasir seen hore usoo sheegnay waa wiilki yar ah ee waqtigii makaa muslimiinta la cadaadin jiray hooyadii aabihiiba la dilay ee dadkii shuhadada ahaa islaamka ugu horreeyay ay noqdeen isaga markaa hooyadii aabihii waqtigaas jirdilkii ayaa la soo dilay haddaba Camar markii dhowr sano kasoo wareegtay uu ku jiray saxaabadii markaa madiina usoo jirootay ayaa markaas isagoo ka qayb qaadanaya dhismihii masjidka isagoo ka qayb qaadanaya marka Camar waqtigaas waxa la yiraahdaa masaajidka ay dhiseen halka saxaabadu kale ay
hal jaajir ka soo qaadeen isaga laba jaajir buu soo qaadiyay marka dushiisana waxa wada dhasb waha marka isaga laba jaajir wada oo dushiisana wada dhasiyay ay rasuulku soo maray rasuulku markuu soo maray marka hadal yaro kaftano kala ah ayaa wuxuu ku yiri ya rasuulullaahi way idiliyaan buu yiri maxna wuxuu ka wada iyagu hal jaajir bay qaadeen anigana laba jaajir bay i dhibeen way idiliyaan saasuu yiri runtii halkaan waxa ay nooga muuqanaysaa in saxaabadu mararka qaar ay rasuulka la kaftami jireen oo kale hadda imika camar ibn yasir isagoo damcan markuu leeyahay way dilayaan dee dhab kama aho run kama aha laakiin rasuulku kula kaftamayaa rasuulkuna markaa intuu qoslay oo boodhkii uu saa uga taray buu yidhi isagoo intuu ku celiyay ayuu ku yidhi miyay kuma dilayaan waxaase ku dili doonaa qolo xad gudubtay ayaa ku dili doonta ayaa yaasir ku dili doontaa buu yidhi weliba fiirso yaasir muuna ugu yeerin wuxuu ugu yeedhay yabna sumaya macnaha hooyadiibuu ugu yeedhay oo rasuulku wuxuu ku sharfayaa isagoo hooyadii marka hooyadiibuu ugu yeedhay ina sumayo buu yidhi kuma diliyaan waxaa ku dili doonta koox xad gudubtay ayaa ku dili doonta maalinta xataa wixii ka dambeysay saxaabadu camar ibn yasir miyaysan ugu yeedhi jirin yabna sumaya ugu yeedhi jirin ina sumayo bay ugu yeedhi jirin maadaama rasuulku sidaa ugu yeedhay isagana marka ina sumayo baa loogu yeedhi jiray sidoo kale rasuulka camar wuxuu isi raaciy uu yidhi adigu laba ajir baad leedahay dadka kale macnaha hadday hal jaajir soo qaadeen oo hal ajir la siinayo adigu haddaad laba soo qaadayso laba ajir baad leedahay sidoo kale rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi camarow waxa ugu dambeeya eed cabbi doontaa waxa uu noqon doonaa koob caana ah runta una fiirso maalintan markii waqtiyadii koowaad iyo usbuucyadii koowaad ee madiina lasoo galay ah ayaa rasuulku waxa uu sii saadaalinayaa camar ibni yaasir iyo qaabka u dhiman doono runtii camar ibni yaasir maalintii u dhimanayay arrin weyn bay ku dhex noqotay muslimiinta dhexdoodii waayo waqtigaas waxa waqtigii ay fitnadu bilaabatay camar ibni yaasir maalintaas waxa uu la saftay oo uu la jiray dhinacii cali bin abi daalib oo qoladii kale ee kasoo horjeeday ee mucaawiya qoladii kasoo horjeeday wala saftay markaas halkaasa waxaa aad dad badan oo muslimiina maalinkaa ay yidhaahdeen maadaama uu rasuulku sidaa usii sheegay dadka dili doona camar dadka dili doona qolo xad gudubtay oo meeshii loo baahnaa meeshii loogu talagalay kax xoogaha yar dhaaftay maadaama ay dili doonaan uu rasuulku yidhi ciidankii mucaawiyana marka ay dileen waxaa la yidhahdaa markaa labada ciidan ay iskahor yimaadeen falaadh soo dhacday qofkii toos u dilay lama garanay laakiin falaadh xagga mucaawiya ciidankiisa kasoo duushay ayaa markaa ku dhacday oo u dhintay runtii una fiirso inagu haddaan sunni nahay muslimiintaas waqtiga fitnada ka dhex dhacday muslimiinta qeyb ka midana inagu wax xumaana kama sheegayno saxaabada oo dhan radiallahu canhu bayna wada leenahay ilaahay dhammaantooda ka raali noqdo laakiin maalintaas mucaawiye iyo cali ay iskhalad fahan dhaafeen waxaa runta u dhowaa oo xagga runta u dhowaa oo xogaa saxsanaa ee cali iyo kooxdii la socotay mucaawiyana dabcan isaguna wuu dadaalayay laakiin runta waxaa uga dhowaa cali waa uga dhowaa haddii aynu sunni nahayna labadooduba waa saxaabo midkoodna wax xumaan ah kama sheegayno runtii waqtigan ay fitnadu dhacday ee sanadkii 37-aad ee hijrada waqtigan marka waxaa la yidhahdaa ee fitnadu muslimiinta ka dhex dhacday muslimiinta saddex way u qaybsameen waxa weeyaan waa qeyb cali la safnayd iyo qeyb mucaawiye la safnayd iyo qeyb dhexdhexaad ahaydoona labada dhinac midna la safneen qeybtaa marka dhinacna aan la safnayn waxaa la odhan jiray cabaadila la odhan jiray oo waxaa hogaaminayay saxaabada waaweyn ee cabdillaahiyaasha la yidhahdo cabdullahi ibnu zubeyr cabdullahi ibnu cumar iyo cabdullahi ibnu cabaas baa ayaa hogaaminayay marka saddexda kooxda dhexdhexaadka noqotay ee dhinacna la safan ee cabaadila la yidhahdo iyagu markaa weydiiyeen inay dhinacna la saftaan laakiin labada kooxood kale kooxdii cali iyo kooxdii mucaawiya kooxda cali baa runta u dhoweyd laakiin haddana mucaawiyana isna sidoo kale dadaal buus lahaa laakiin runta waa looga dhowaa macnaha saasay marka u kala qaybsanaayeen ibnu taymiyana waqtigan fitnada markuu ka sheekeynaya waxuu yidhaahdaa qolada ugu saxsan ee ugu wanaagsaneed waxay ahayd qoladii cabaadilada ee dhexdhexaadka noqotay ee dhinacna raaci weyday xataa mar cabdullahi ibnu cabaas la weydiiyo lagu yidhi ma kooxdan cadiba la jirtaa mise kooxdan kale la jirtaa lagu yidhi intuu jawaabu yidhi anigu kooxdan lama jiro kooxdan kale lama jiro ee wax aan raacsanahay buu yidhi kooxdii nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam oo micnaha qaabkan xisbiyada ah ee lasuu qiiqeybiyey ee muslimiinta u kala qaybsameen ayuu diidanaa waqtigaa fitnadana waxaa la yidhahdaa camar ibn yaasir maalintaas intuu caana cabay ayaa waxaa la yidhahdaa wuu kacay dagaalkii uu ka qayb galay dagaalkii markuu ka qayb galay markaa kooxdii mucaawiya falaadh xaggooda kasoo dhacday markaa ku dhacday sidiina uu ku dhintay oo wixii ugu dambeeyey oo maalintaa cabay caana ayay ahaayeen koob caana ah haddaba aan masjidka kusoo noqonaya marka waxaa masaajkii markii la dhammaystiray hadda waxaa la yidhahdaa intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacday in wax kabeddel lagu sameeyo salaadihii shanta ahaa ee la tukan jiray okay haddaba waxaan hore usoo sheegnay in shanta salaadood la waajib yeelay al-isra walmicraajkii laakiin waqtigaas oo sanadkaana maxaan soo sheegnay waxay sanadkii 10-aad ilaa 11-aad ee nebinimadaba ahayd
هذا سنة أفرتون هذا النبي نمدا أما سنة كي كوب هذه هجرة هذا بقى أنت وحى كده بيه صلاته وقت جاه هراء هو صدق حسن كوربا صلاة إمك الله سوفر لي عليه وقت جاه شنت صلاة هذا من لبلا برك عود حيان هذا بقى صلاة سنة إن ما أنت كنا قانه يا أنت رك عود هنا إن كنا قانه وحى على قد يجي وقت كمدة وقت يدي هراء مرك مدينة الله سوق عليه تاريخ هذه سنة كي تسفي عنه ما قرنينه لكن إن وقت جاه هراء رسول صلى الله عليه وسلم ومدينة ويمد إلا بدلي أي مركز سكن هتنا صلاة دي مركز سدع لسكو عفقي إلا بليه هرا هدنا سؤالك لا أي مرشة مدوعة وقت صلاة دي مركز وقارو تدك سيديبا لو أغيسين إياه يا هدنا سؤال شاسع هدنا مرشة مد مركز معلم بأنت رسول صلى الله عليه وسلم وصحابة دي سوية هري سوكو الله تشري واحو يري مركز وقت صلاة دي وقارو تدك سيديبا لو أغيسين إياه مركز الصحابة دي بلعبين إن أرنتي لغا تشدو قيب كميدا يري مركز وقت صلاة دي مركز قارو إنو تشلس كراعنا سيدة كريستان كو كالي فكرة دينا مركز لصوب بندقي أو رسولكو حقا أود ديدة دي وأقبل واهي هدانا وحيجا دين إنو هذا بعروق سيدة يهود استعماله أضو فكرة دينا وهلا أقبل واهي سيدو كالتنا وقت قاس فكرة كلام ولا سوء شدي لكن فكرة دو رسولكو كوقا نقايو لإسكو وضا وافقي بقى مركز لواهي كلن كنا مركز سيدي بقى لو كالتقي إساقون وحوال إسكو راقن مركز وقت قاس هبين نما ديدي معناها ما أنت على الشوري سنة لقيت شنو هبين كده مركو صقله لبقف وكمدة أيا أهرم كوري عادي لبده قف أهريد كوري ذن واحد كله هين عمر بن الخطاب يا عبد الله بن زيد عبد الله بن زيد واحد لي ده هبين كأوح كوري عادي صدق على طبعا عمره وكوري عادي عبد الله بن زيد واحد كوري ده هبين كه وح إسقاط ميل توجع أيا واحد كنن ألعب إيبيني عبد الله بن زيد بنك ويميد وحيد ألعب تري إيبي نينك بأكوري أو ألعب المحل أدون سائنا إيب ستو عبد الله بن زيد بيجي رسول كهيا أيه وحود دوني يا رسول كسر وصلنا بقى وحود دوني يا إن بل إنه ده سمايا وحي مركز وقت سادو كارو وحي لويير لها مركز وحنا مثلا هاي ألعبتنا ضد ده إن رسول ك أي أسرع عود دونته أو ضد كان أي أفضل دونته مركز وقت وسادو كارو إن أرى ألعبتنا الاستعمال ضد كأرنتن لويير له نينك بقى مركز كويري مكوشة جا أو مكبرة أرنتن على ده هيد قلب كنا وضع إن يبني لذا هاي إذا كان لويير يا أرنت كونك سن مكبرة عبد الله بكوري هايبر نينك بقى مركز كويري مركز أدوني سو إن عددك سلطة قوية لأن واحد دهضان ود كل واقضاء الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر معناها إذن كان أنا قانا هذا ولما يسترم بو الشيغي عبد الله بن زيد مركو ريدي وكور ريادو وصوته سيب آدي آد بو إياوي دور بإنتو صاعر ريه إنتو مدامو تشيفي إنتو ركو صاحي دي أي رسولكو يميد وحكوير رسول الله ريدان عركي ريدي ومركا ورسولكو الشيغي مركاس أي رسولكو يدي ريادني واريو حق أه ومعناها واريو لب أهوي markii hadaba rasuul ku yiri riyadani waa riyo xaq uu ku yiri dabcan hadda imka waxa iska dibiicay halka ka dareemi kartaa in abdullah ibn zayd uu doonayo inuu dadka sidan ugu yeero oo isagu macnaheedu eedanka akhriye maadaama uu yahay qofkii riyada soo heray laakiin rasuul sallallahu alayhi wasallam mar saxaabadiisa uu kala yaqaanay qof walba meeshii ku fiican yahay ayuu dhigi jiray oo hadhow waxa lagu oran doonaa hadda horta mid ba jirtaa imka marka deegta magacan imka xiftiya abdullah ibn zayd waa saxaabiga kaliya ee riyo uu arkay rasuulku intuu qiray shariicadeena lagu soo daray waxaan ogaataa shariicadeena inay sanota riyo ku dhismin imka eedankaasi sharci muusan ku noqonin riyadii abdullah ibn zayd kaliya muusan sharci ku noqonin laakiin riyadii uu arkay abdullah ibn zayd waxa uu sharci ku noqday rasuulka ayaa qiray oo yiri riyadani waa xaq hadii uusan rasuulku oran lahayn riyadani waa xaq uusan oran lahayn eedanku muusan sharci noqon lahayn marka caadiyan riyada arkay shariicada waxyaabo kuma sugmaan marka hadaba ay saas noqotay rasuulka sallallahu alayhi wasallam abdullah bin zayd wuxuu ku yiri abdallah marka rasuulku wuxuu la hadlay marka bilal meesha fadhi wuxuu yiri bilal istaag oo muxuu ahaa eedanka uu ku sheegayo macnaha waxa ku raacaya abdullah bin zayd ku raacaya eedanka uu ku sheegayo adigu ku dhawaaq sababtoo ah adiga ayaa ugu cod dheer marka xaggii sare ayay wada tageen bilal iyo abdullah ba xaggii sare wada tageen abdullah ba u sheegay abdullah ba u dhinay allahu akbar allahu akbar bilal ba marka kor allahu akbar allahu akbar kor u dhinay maadaama aad u qala dheera marka si guud marka loo eego eedanka ugu horeeyay waxa la oran karaa abdullah ibn zayd ba yaa de muxuu adimay bilal maxay kor buu ugu sii dhawaaqay eedanka daba bilal markuu kor ugu dhawaaqay ee dadkii wada maqleen ayaa waxa markaa soo toosay Umar ibn Khattab oo guntiskiisa hoose xataa aan cadu xilno ordaya ayaa muxuu soo baxay rasuulku u yimid rasuulku ku yiri rasuul allah kelmadahan oo hadda macnaha uu bilal ku dhawaaqay isla kelmadahaas oo kale ayaan hadda riyada ku arkayay
هل كان فرنت واحد نقوم مقتئن لبلا سحابة عبد الله بن زيد يقول من الخضاب أي أيضاً كمركا كوري أيضاً هذانا عبد الله بن زيد أي مركا محوها تشانس يفرصت أصي هلا إنه ستة أو رسولك أو شيء كو فرنت هذانا سحابة عبد الله بن زيد أيضاً كوري أيضاً كي أمرك كوري أو رسولك أو أقري فرنت واحد في عنها إن المعلومات كلا كانوا واحد وكلا كانوا لكن واحد معلومات إنه كانوا ما شرته حتى ابن حجر مركو كل شيء كان واحد هذا عبد الله بن زيد waa saxaabiga caanka ku ah inuu eedaan ku riyooday bas inta wax ka dhaafsan oo laga garanay ma jirto laakiin dabcan hadana san hore u soo sheegnayba ma saxaabada inta ugu badan ee badankood macluumaad kama hayno runtii imika markaad eegto Cabdullaahi ibn Zayd faldiga inta leeg eedaanka ilaa qiyaamaha la akhriyo inuu noqdo qofkii ku riyooday wax un baa jiray uu sameeyay islaamku buu wuxuu soo qabtay waqtiga hore islaamku wuxuu soo qabtay markii dambe sidee buu noqday waxaas dhan dabcan kulli wax un baa jiray inagu laakiin sirada kuma hayno oo wax taariikh ah in Cabdullaah ibn Zayd kaayna ma jirto hadaba Rasuulka sallallahu alayhi wasallam markii uu dhameystiray masajidkii oo 2 ilaa 3 usbuuc markii lagu dhameystiray wuxuu markaa Rasuulku uu dhistay guriyihiisa waqtigan koobaad ee waqtigii uu horeeyay waxa weeyaan Rasuulku uu soo galay Madiina waqtigan Rasuulku laba xaas oo kali ayuu lahaa oo kala ah Qaaysha iyo Sawda sida darteed laba guri oo Rasuulku uu lahaa ayaa markaa masajidkan ku dhagsanaa marka kale ee Rasuulku sallallahu alayhi wasallam uu hadhu guursan doonana dhowr sano ka badii waqtigan la joogo dhowr sano kadib ayuu guursan doonaa oo fiirso marka maadaama dhowr sano kadib uu dumarka kale uu guursan doono intan dhowrkan sano ee soo horeeya waxa jira marka guriyo kale oo dad kale leeyihiin oo meesha labada guri ee Rasuulku leeyahay ku dhagan dadyo kale ayaa marka guri ka dhisan doona marka dumarka dambe Rasuulku guursan doono qayb kale oo gaar ah ayuu marka uu guriyaha uga dhisaa tabaan xalqadeena dambe oo aan ka warami doono Rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo dumarka uu guursaday ee inagana hooyooyinka noqon doona iyo mid walba sababta uu guursaday ayna si fiican u sharaxi doono khalad faanka ay dadyowga islaana caab faafiya ay soo turturana oo in ka joobi doonaayo isna meesha insha Allah ka saari doona sidoo kale intayna balka gudbin sanadka koobaad ee hijriga iyo khaasatan bilihii ugu horeeyay waxa uu Rasuulku sallallahu alayhi wasallam intu sameeyay intayna ka gudbin waxaan kala jecan lahaa sidoo kale inaynu yartaabano qodob muhiim ah oo dabcan sirreena la xiriirin laakiin hadana halqadan maanta aynu ku jirro wixii ka dambeeya aynu wax ku xisaabsan doono oo ah hijriga maadaama hadaba sanadkii koobaad ee hijriga ku jirro waxaan isweydiinaynaa aynu dhowr daqiiqo ka hadlaynaa taariikhda hijriga ah ee maanta wada naqaano maadaama oo markan koobaad ee Rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu u soo hijrooday Madiina laga bilaabay bal taariikhda iyo sida ku timid baynu yeynu ka hadlaynaa dabcan waxna fahantaa taariikhda hijriga marka la sameynayo inaysan markii Rasuulku uu soo hijrooday inaysan ahayn laakiinse ilaa ku dhawaad 10 sano ka bacdi meelahaas markii ka soo wareegto ayaa kalandarkan iyo taariikhdan islaamiga ah la sameyn doona marka bal waxaan ka hadlaynaa taariikhda hijriga iyo sida loo sameeyay hadaba horta waxaad fahantaa waqtiga hore carabtu inaysan lahaan jirin calendar ama jadwal ay taariikhda ku xisaabsadaan oo kale waqtiga miisan lahaan jirin halka labadii dowlad ee waaweynaa Roomaanka iyo Beershaanka labaduba ay calendar lahaayeen laakiin waqtiga carabtu wax calendar ah ma aysan lahayn runtii ummadaha horumarsan waxa kamid ah in iyagu taariikh u gaar ah ay leeyihiin marka carabtu waqtiga hore taariikh iska dhaaf xataa far iyo qoraal iyo far rasmi ah iyo sidoo kale ismiyeel waaweyn oo iyaga ugu yaqaan waxaas oo dhan macnaheedu dad ilbaxsan ba horta markii hore maysan ahayn sida darteed carabtu hadaba maadaama aysan calendar iyo taariikh iyo waxa ay wax ku xisaabsadaan aysan lahayn waqtiga waxa jir jirtay qolo walbaaba khaasatan qabiil walba oo weyn oo meel dega macnaha wax taariikh oo kala ah iyo calendar iyaga oo u gaar ah ay lahaan jireen tusaale kale quraashto kale dhacdooyinka waaweyn bay mar kasta wax ku xisaabsan jireen markuu hebel dhintay markuu waxaas dhacay markuu intaas dhacay mar walba dhacdooyinka waaweyn ayaa markaa taariikh u ahaa mar walba sanad raba inay sheegaan waxa oran jireen hebel markuu dhintay 5 sano ka bacdi dhacdii noocaas ah markay dhacday 10 sano ka hor dhacdii noocaas ahayd macnaha qaabkaas wax u xisaabsan jireen waxaan dareemi kartaa nidaamka noocan marka wax lagu xisaabsanayo qolo walba inay si gaar ah ay taariikhdi u qornayso si gaar ah wax ku xisaabsanayaan macna marka qolo walbaaba calendar gaar ah lahayd sidoo kale hadana taariikhdi waqtiga waxa uu dheeraa nidaam iyo wax ku isticmaali jireen oo macna wax ku dhaqmi jireen oo wareer ahaa oo xataa quraanka lagu sheegay lagu eedeenayo oo quraanku uu leeyahay inama nasiyu siyadatun fil kufri macna aadasin wax sheegaysa waxay dhaqan u hanjirtay carabta waqtiga maadaama oo carabtu maadaama nebi Ibraahim uu nebigoodii ahaa shariicada nebi Ibraahim waxyaabihii ay ka dhaxleen waxaa kamid ah in sanadka dhan sanadka 12 bilood afar bilood oo kalimi afar bilood oo kamid ahay inay yihiin ashharul xurum
oo bilo xurmeysay inay yihiin marka dhaqanka carabtu lahaan jirtay waxa kamida hadii salaahan bishan rajab lagu jiraa salaahan waa muharram lagu jiraa waa bishi waa bilihi muharramka aha ya lagu jiraa marka hadii ay bishan doonay inay waxaanu xurmin jireen iyadoo lagu jiraa salaahan muharram ay oranayaan okay hadaba bishan waa muharram waan muharramka sanadka damaan ka dhigaynaa waxaan ka wada bisha damaan ka dhigaynaa waxaad ka soo qaadataa bishan inay tahay safar oo kale salaahan saas ay oranayaan macnaheedu marka bilaahna way isku dhaxlaaqlaaqi jireen dhaqanka xuna waqtiga way yaqaaneen sidoo kale quraanku waxa uu leeyahay in cuddata shuhuuri cunda allahi 12 shahran fi kitaabillah macnaha sanadku inuu 12 bilood yahay ayuu inoo sheegayo 12 bilood waa fi kitaabillah macnaha xataa nod keliya maaha nodoni keliya maaha carabta keliya maaha xataa roomaanku beershiyaanku in iyo xataa dhammaan xataa jiniiskii hore in dhammaantood bilahoodu mar walba ay 12 yihiin waxa weeye waa shareecadii kutubtii hore waqtiga hore jiri jirtay ayuu ilaahay uu dadka u soo dejiyay inay bilahu 12 yihiin marka imika meel walba adduunka eegto intooda mar walba bilahu macnaha waa 12 kaasuun dhammaan ilbaxnimooyinka adduunka soo meerina aragtidan ah in bilaha sanadku uu 12 yahay dhammaantood markaa waxay ka wada keeneen shareecadii uu waqtiga hore ilaahay uu soo dejiyey sidoo kale shareecadii waqtiga hore ilaahay uu soo dejiyeyna waxaa ka mid ah in usbuucu ama toddobaadku uu 7 yahay arrintana waa wax dhammaan adduunku isku wada waafaqsan yahay marka haddaba carabtuna maadaama ay shareecadii nebi ibraahim ay sidaa ku haysteen way aaminsanaayeen markaa way qirsanaayeen in sanadku 12 bilood yahay 12 bilood 4 kamid ihi ay ashharul xurum yihiin marka mar walba haddana saas ay tahay bilaha way ku ciyaari jireen oo hadday doonayeen inay dagaal galaan oo ay muxaram tahay waxa odhan jireen hadda waxaad ka soo qaada iyadoo safar ay odhan jireen saas bay markaa dagaalku ku jireen muxaram oo bishii xunaha waqtiga bishkood meesan ahayn laakiin inaga bishkood ka dhiganay muxaram waa saasay macnaha adu bilaahi saas isugu dhexlaalaaqi jireen marka bilow waxaad qiyaastaa isugu dhexlaalaaqi marka 10 sano iyo xataa qarni 100 sano sidaa la isugu dhexlaalaaqo maxaa dhacaya dabcan waxaa dhacaya in bilihii ay isugu dhexlaalaaqmaan oo la kala garan waayo haddaba carabtii markay sidaa ay wax isugu dhexlaalaaqmeen ay ku adkaatay ayaa waxaa dhacday haddaba rasuulka sallallahu calayhi wasallam waqtigii xajka uu soo gudanayay xajatul wadaac aya rasuulku sallallahu alayhi wasallam khutbadu jeediyay oo waxa uu yiri sanadkan buu yiri macnaha imika waa inoo garna sanadkan waa sanadka 10 ee hijrada weeyaan waqtigaas sanadkii 10 iyagu ma xisaabsanayeen laakiin xaqiina markana sidan u sheegi doono waa sanadkii 10 marka waqtigan rasuulku xajka soo gudanayay marka rasuulku uu kacay khutbadu jeediyay wuxuu yiri sanadkan aan xajka joogo oo ah maxay xajatul wadaac sanadkii xajatul wadaac wuxuu yiri marka sanadkan bilihii waxa ay noqdeen sidii uu ilaahay markii uu adduunyada abuuray bilahu ay ahaayeen sidii bay noqdeen macnaha intaasoo qarni waa bilihii laisku soo dhexlaalaaqayay maanta ayay sidii saxda ahayd bilahu isu daba galeen waxuu rasuulku markaa sheegay uu yidhi maanta wixii ka dambeeya bilo dambe oo la istaba marinayaa ma jiri doonto sidaa darteed maalinta laga soo bilaabo maalinta rasuulka sallallahu alayhi wasallam hadalka lahaa ilaa waqtigan maanta aynu taaganahay biluhu waa sidii saxda ahayd ee ilaahay uu abuuray haddaba waqtigaas haddii carabta iyo muslimiintiiba odharkii iyo nidaamkii ay bilo isugu xixiyeen oo rasuulku u saxay uu yidhi maanta ay bilihii sidii uu ilaahay ku abuuray ay yihiin haddii markaa rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu saxaabadii uu bilihii u saxay sanadku noqonayaa muusan u sheegin haddaba waxaa dhacday haddaba qaabkii loo sameeyey sanadka islaamka loo sameeyey macnaha ama hijriga maanta aynu naqaano qaabkii loo sameeyey midda kale su-aalaan idin weydiiya waxaa laga yaaba kooban idinka idinkaba inaydan garanayn sanadka taariikhda hijriga ah aynu maanta ku jirro bal qofka garanaya bisha ay tahay iyo sanadkay tahay qeybta kumuntiga ha ku soo qoro qofkii kalena garanaynin ayna warkaynin su inta kumuntiga u akhristo halkaa ugu arko okay haddaba waxaa dhacday sanadkii 17-aad ee hijrada xaggiina markan ka xisaaban waan garanaa laakiin sanadkaas 17-aad ee hijrada sidee looguma yeeri jirin sanadkii 17-aad ee hijrada haddaba waxaa dhacday sanadkii 17-aad ee hijrada oo ahayd waqtiga cumar bin khadaab oo khilaafada hayay marka waqtiga cumar bin khadaab ayaa maxkamaddii waxaa la soo istaajiyay laba nin oo arrin isku haysta labadan markaa nin kamid wuxuu ku doodayaa uu yidhi ninkan waxaanu ku heshiinay bisha shacbaan inuu lacagtii aan amahay uu isoo celiyo haddana maanta waxaanu ku jiraa shacbaan waa la dhaafay ramadaan baynu ku jiraa kalena wuxuu ku doodi u lahaa shacbaan waan ku odhi laakiin shacbaantan maahayna shacbaanta sanadka soo socda ayaan idhi macnaha markaa labada qofi in lacagta ay shacbaan isku soo celinayaan way isku waafaqsanaayeen laakiin mid wuxuu lahaa shacbaantan weyaan kalen wuxuu lahaa maya anugu waxaan ku odhi shacbaanta sanadka soo socdaan ku odhi
أما مركب واحد قاعد كاتول يري كيس كان سهل وفر صوته آه لوضو شعبان بليهين شعبان والسكو وسكو فخصينهين لكن مذا وحكو دوديا وسنة وسنة كان هذا إنه كتر مذنا وسنة ككلو كدوديا أنت واحد لقيا با لوضو بين الدعات كهيدو مذنا وفهمي شعبان سنة كلو كتر هذا شعبان تنا كله مت كلين وفهمي ولا قيا با شعبان سنة كسو صعدة كيس كسو مركب تاجن أيه دنا عمر بن الخطاب ورقد كلا سو قاعدي ورقد كلا أبو موسى الأشعري أو مهل محو أمير كأ ورقد سو قري أبو موسى الأشعري مركب وحول ليه عمر بن الخطاب هو أمير المؤمنين هو مركب فرن نص درتو ترى هذا بشه أي بشه واحد قط مركب ترى طلعان بشه واحد استان بيحرين كون لسه أما هوش قبته أما واحد قبته معناها أذو واحد نور نسا بشه أي بشه واحد قبته ورقد هنا وقت مدة ساعة ساعة مرتب بين السوق هذا ساعة وإحنا أنا وأنا كنا جريمينا بيشن أتشي ساعة ما بيشن هذا ما سنة كنا نكتشره بيشنا مسوا سنة كسوة صعبة بيش هذا لا بد عسى نكون فاهم وينا سيدا درت إحنا محاسمينا وفر سوا سلا وسلا أرنتنا كلا لا بد إن أرنتي كدودي أنا كلا أي مرة أو مسلا شعري وقع على علي أرنتنا ورقد السوق راي مرك أي عمر من خضاب سحب هذا السوق يعني وإحنا يري waxaan u baahanahay inaynu kala hadlno iyo taariikh iyo jadwal taariikhad inaynu yeelano ayaynu u baahanahay waqtigan tabaan waxa ay ahayd sanadkii 17aad in hijrada ay ahayd qayb kamid ah markaa waxaan yeelanay kalandarka roomaanka ama bershenka raacna fikradteen isla markii waa la diiday ay runtii hadda muslimiintu waxay dareemayaan inay qasay leeyihiin oo ilbaxnimo u gaar ah oo hadda koreys inay iyagu yeelanayaan bay arkaan oo way diideen markaa dadii waa kale taariikhooda ma qaadanayna bay raadeen ama marka waxa weeydi waxa khasaba inaan taariikh ino gaar yeelanay sanad keenay ka bilowna qayb kamida marka wax soo jeediyeen aanu ka bilowna waqtiga uu rasuul sallallahu alayhi wasallam u dhintay fikradeena adu waa la diiday waqtiga murugo amiyan taariikh ka bilowna waa la diiday tiina waa la diiday koo kale wax laadeen waqtiga uu rasuulku dhashay fikradkana waxa tiri waqtigi bidar aanu ka bilowna waa waqtiga maadama guul weyn u ciisay muslimiinta helaan waqtiga aanu ka bilowna weeydaan markii u dambeysay Cali ibn Abi Talib ilaa kara noqday ayaa yiri sanadkan aanu ka bilaabayna han noqdo sanadkii hijrada iyo sanadkii aanu soo hijroonay sanadka aanu ka bilowno sawtu abu yiri waqtigani waa waqtiga xaaladda muslimiintu kibi ahaan baa isbedeshay muslimiintu inta dulli ka soo baxeen cizza ay u soo baxeen arinta markuu Cali soo jeedeena saxaabada waa u wada riyaaqday marra markaas ku waafaqay oo yiri fikradana ayaa fikrada ugu haboon haddana markii hadaba la isku heshiyay oo leeyahay sanadka koobaad wuxuu noqonaya sanadkii hijrada ee inta la isku waafaqay leeyahay hadaba 12 bilood bisheeyeenu bisha koobaad u qaadanaba hadana la isweydiyay arintii hadana yaa laga fikiray qaar ba rabadan yidhi oo rabadan inuu bishkood ka dhigno koo kale dhulxij aanu ka dhigno koo kale rajab aanu ka dhigno arintii markaa iyadana la rogrogay ilaa markii u dambeysay Uthman bin Affan uu yidhi bishaasina waxay noqon doontaa bisha Muharram waqtiga hadda waxa la leeyahay muharram sawta ay saxaabadu ugu dooreen bisha koobaad inay noqoto laba sababood ba jira sawta koobaadna waxa weeye rasuulka sallallahu alayhi wasallam waqtigi uu soo jirooday safar bay ahayd marka waxa la leeyahay maadaama saxaabadu soo ka soo reeyeen waqtiga hijrada tooska loogu dhawaaqay bisha muharram bay ahayd fikradda labaadna waxa sheegaysa oo xataa la leeyahay Uthman ba ku sabeeyay waxa weeyaan muharram sawta ugu dooreen waxa weeye maadaama oo marka xajku dhulxij uu dhamaanaya xajka marka uu qofka uu ka soo noqdo xajka uu soo dhamaado dhul xajka dhamaadkeeda maadaama xajka laga soo noqonayo bisha xajka laga soo noqdo bisha ku xigta qofku nolol cusub u bilaabanaysa sababtoo ah qofku wuxuu ku kalsoon yahay in bishii hore macnaha xajka markuu ka yimid dambigiisii oo dhan laga dhaafay qofkii nolol cusub u bilaabanaysa wuxuu dareemayaa qofka hadda tabcan waa xadiis inuu yahay sidii uu maalinkii uu dhalinayo adduunyada imanayo sidoo bilaa dambi uu ahaa inuu sidaas oo kale yahay ayuu dareemayaa marka wuxuu yiri maadaama oo xajka bisha ka dambeysa qofku uu dareemayo nolol cusub uu dareemayo maadaama taariikh cusub bilaabaynaana bal bisha cusub ee dadku nadiifta yihiin way bilaa dambiga yahay bisha aynu ka bilowno oo bishaynu koobaad muxarram aynu ka dhigano runtii una fiirso taariikhda islaamka iyo kalandarka islaamka markii la aasaasayay waxay imika ka inooga muuqanaysa in khulafada dhani ay ka qayb qaateen oo cumar bin khadaab oo ah khaliifkii labaad abubakar tabcan isagu ka hor dhintay laakiin cumar bin khadaab ayaa maxay ayaa ah qofkii arintan hindisay ee fikiray ee yidhi waxaan u baahanahay inaynu kalandar inoo gaara inuu yeelano wuu hindisay markaa calna wuxuu marka la yidhi sanadka laga bilaabaya cali baa sanadkii fikraddii keena oo yidhi sanadkii koobaad hijriga saxaabada ku waafaqday bishee markii la yidhina maxay Uthman baa keenay oo markuu Uthman keenay saxaabada ay ku waafaqeen saas markaa ka waxaan uga muuqanaysa taariikhdeena hijriga ee islaamiga ah markii la bilaabay in saxaabadu dhan sida ay ugu qayb qaateen sidaana maanta sidaana waqtiga dabcan ugu bilaabay ilaa maantana aan ula soconno
runtii halkan waxa naga muuqanaysaa ee hijradu iyo in saxaabada ay soo jiraadaan ee Madiina yimaadaan saxaabada macnaha dareenka goonida ah iyo xusuusta goonida ah ee ay ku haysay ba halkan naga muuqanaysaa fikradii kale markii la soo jeedinayay ee dabcan waa fikrad waa la soo jeedinay xogaa waa laga cagajiyay laakiin isla markii saadi loo yiri sanadkii koowaad ee hijriga markii la yiri isla markadii way wada baraarugeen waa arrinteena way ku farxeen wayna ku wada waafaqeen xataa Cumar ibn Khadaab uu yiri fikradan ayaa fikradda ugu habboon taas inaad tusinaysa macnaha dareenka goonida ah ee saxaabadu ay hijrada u hayeen ugu dambeyntii xalqadan inshaa Allah kaasan ku jirinaa waa inaa xalqada dambe oo inshaa Allah Jimcaha soo gelin doono.